bismillaahi iraxmaani iraxiim kuranti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka xulashada h b n barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magaalada johannesburg ee dalka konfur africa shalay waxaa ka bilowday shir madaxeedka briks shirkan waxauu ku soo aadayaa iyadoo isbeddel weyn dunida uu ka socdo islamarkaasna ilaa iyo saddex iyo labaatan waddan oo caalamka ku kala yaal ay dalbanayaan inay ku biiraan isbahaysigan ay ku mideysan yihiin badi waddamada xagga siyaasadda iskaga soo horjeedaan maraykanka isha waxaa lagu hayaa dalal carbeed oo ku dhow toban oo saf ugu jira inay ka mid noqdaan ururkan briks haddaba maxay tahay sababta dalalka carabta iyo dunada muslimka ay isugu garbinayaan inay ka mid noqdaan isbahaysigan soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeega safari imiirkawwwmaxamed maxamd cad ooainaa ad jira maxmed maxay tahay sababta laysuu garbinaa in lagu biiro ri si gaara waxaan u eegnaa dalalka carabt ama duaamlima waxa isbeddel uu ku yimid nidaamkii dhaqaalaha ee caalamka maadaama waddanka ruushka cunuqabatayn dhaqaale lagu soo rogay oo ka mid a waddamada adduunka ugu awoodda weyn ayaa dalalka kale waxay istuseen in ayaga lafirkooda dhaqaalahooda uu baylah yahay haddii cunuqabatayn noocaas oo kale lagu soo rogo lacagahoodana la xanigo iyadoo taa laga shidaal qaadanayo ayaa haddana waddamada carabta oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay saliidda ayaa waxay isku dayayeen saliidda keligeed hadduu dhaqaalaha u ku tiirsan yahay o aad la socotaa laba sano saddex sano ka hor saliidda sicirkeeda in uu gaaray eber marka la fiiriyo suuqa saamiyada wixii markaa ka dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay tashadaan waddamada reer galbeedka iyaguna waxa ay bilaabayeen wadeena riixayeenna isbeddel lagu samaynayo e si cimilada loo badbaadiyo in la yareeyo ku tiirsanaanta saliidda waxa ay daah furayeen ama ka shaqaynayeen quwad laga dhalin karo qoraxda hirarka badda dabaysha waxaa hoos u dhacayay saliidda ay ka qaadanayeen gaar ahaan waddanka sacuudi arabiya sacuudi arabiya saliidiisa ugu badan boqolkiiba sideed iyo toban waxaa gataa waddanka shiinaha inta kalena suuqyada caalamka ayaa lagu gadaa waxaana laga gadaa aduunyada saddexaad ama waxa loo yaqaano waddamada koonfurta ama wadamada soo koraya yaa gadaya oo ka bayac mustariya oo lacagta faa'iidada helaya shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka markii la arkay xaalada dhaqaalaha ee jirta ee lagu tiirsan yahay sacuudiga gaar ahaan waxa u bilaabay inuu barnaamijhyo waaweyn uu dhaqaalihiisa saliidda uu ku tiirsan yahay uu rabo inuu ila kala samaysto ama beer ha noqoto ama kalluumaysa ha noqoto ama ha noqoto kaabayaal kale ha noqoto howlahaaso dan lacag ayay u baahan yihiin lacagahaas loo baahan yahay marka hadii saliiddii sicirkeeda uu hoos u socdo la diido saliidda sicirkeeda inuu marnaba kor u kaco ama khayraadka waddankaaga kasoo baxa aad ku heshid lacag u qalanta khayraadkaaga waxa weeye adiga oo hodana oo hanti badan haysta ayaa fakri aamisa hadda marka waxaad mooddaa in dadkani markii ay soo baxeen ururkan bris uu soo baxay labadi kun ii afar io tobankii wixii ka dambeeyey ayuu soo xoogeystay markaasoo waddanka ruushka lagu bilaabay markii uu kirmiyaa qarameeyey in cunaqabatayn lagu bilaabo ayaa waxaa bilaabatay marka in nidaamka dhaqaalaha in ay samaystaan bangi cusub oo horumarineed bangigaas ayaa waxa uu noqonayaa bangi la tartama bangiga adduunka iyo hay-adda lacagaha ee adduunka war wadamada marka hantida ku leh ayaa waxaa kamid a oo hadda samiyada ku leh imaaraadka sacuudiga saf ayuu ugu jiraa inuu bankigaas deyn ka qaato maadaama uu barnaamijyo waaweyn oo horumanadeed uu wadankiisa ka wado waddamadan marka sababta ay rabaan inay ugu biiraan bris waaweye in ay suuq u helaan badeecadooda o midda labaadna waxa weeye in wax soo saarkooda saliidda sicir macquula loo gato wy maxamed hadii marka ay ku biiraan brexit madana dhaqaalaa madana siyaasadeedba madana ciidanba muxuu helayaa waddankai ku biira tusaale sacuudi arabiya ama imaaraadka carabta iyo gudahaan dalalkan kale ee muslimiinta amcarabta ee danaynaa maxay ka helayaan waxyaabaha ay helayaan waxa weeye marka ugu horeysa suuqa dhaqaalaha ee maraykankuuu horseed ka yahay ee reer galbeedka suuq dad kale galgal ku yeelan karaan maaha xeerarka suuqaasi lagu maamulo mid ayaga gacanta ugu jira maha mid ay sad ku yeelan karaan maaha wa mid ay markasta marti ka yihiin laakiin suuqyadan bilaabanaya waddamada carabta waxay u arkaan fursad ay ku maalgashan karaan suuq fiican ku heli karaan la heli karo faa'iido u dhiganta wax soo saarkooda ama saliid ha noqoto ama wax soo saarkala ha noqoto badeecadaha ay soo gadanayaan xifadaha ay soo gadanayaan ama ha noqoto shirkadaha ay siinayaan qandaraasyada ama xaga dhismaha ha noqoto ama xa kale ha noqoto in ay lacag jaban ku heli karaan adeeg huufan tusaale tartan ayaa loo galay tareemo iyo khadad cusub oo loo samaynayo waddanka sacuudi arabiya waxaa ka qayb galay waddamada rer galbeedka waxaa ka qayb galay maraykanka waxaa ka qayb galay shiinaha shiinaha ayaa ku guuleystay lama degaankaad aragtay ee kulul ebacaadka u guurguurayo ayay waxay ka dhiseen dhinac laga bilaabo ilaa ayay dhinaca kale khatareen oo aana hal saxar kusoo duulayn oo tareenka ku socdan codkiisa ka dheerayo lacagta ku baxday waa lacag u qalanta kaabaha la sameyeydamadan ujeedada ay u gelayaan waxaweye sababo dhaqaale ko dhaqaalaha ay gelayaanna ayagaa waxay ka yihiin samile waxaana muuqata marka wixii ka dambeeyey bishii fowrery waddamadii la oran jiray kooxda toddobada ah ama g vn wax soo saarkooda waxaa dhaafay waddamada briggs وهي مركز كدم سوق واحد مودا ان هذا الصف لو ودام هذا الصف كو وجرو هذا هي مرك ا اه ان اي كا قيب غلان رع كواد ا يا بريكس ارجنتينا مكسيكو تركيا سنغال ايران اندونيسيا بنك عربتا الجيريا سعودي ارابيا baxreyn masar isku taga imaaraadka carabta iyo tunisiya dalalkan oo dan kuwa carabta waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalalka reer galbeedka taariikh ahaana lalahaayen laakin hadda waxa ay tusaysaa danahooda dhaqaale marka la fiiriyo inayna suuqan ka harin o fursad weyn leyihiin wayo maxamed dalalkaan aad carabowday u badan carabta ama dunida muslimka intooda badan

waxyaaba waxa jira markii hore maraykanka sahal u ahaan jirtay laakin aan hadda sahal o ahayn tusaale cad aa waxa suudaan ka socda maraykanka hadii uu maraykanka hore ahaa waxa suudaan kasocda masii socon lahayn aee taag iyo tabar midna looma hayo marka la fiiriyo isxulufeysiga cusub ee aduunka ka socda maraykanka saaxiibadiisa ma ahayn kuwo ikhtiyaar kula joogi waxay ahayeen kuwa cabsi kula joogi cabsidii hadda mesha waa ka baxday labaatan sano oo dagaal ah maraykanka marki uu soo maray waddanka afhanistan oo sidaa aragtay ku baxay dad badan ayaa xaas ka soo baxay waxyaabaha kale oo iyadana aad looga xumaaday oo qof walba taabtay waddan walba gaar utaabtay waaw unaqabatayntan sida hubka loo isticmaalayo wadanka sacuudi arebiya amiirkiisa ayaa waa lagu haystay

lagu iibiyo dolar dhaqaalaha maraykanka horumar weyn ayuu sameeyey hadii aynan sacuudigu ka qaybgeli lahayn heshiiskaasi maraykanka maanta meshuu maray ma marayn aduunka maanta kuma amalku taaglayeen waxa weye marka abaal howl shaqo ganacsi cid loo aabayeelayo ma jirto maraykanka danihiisi ayuu yaqaanaa haddana waxaa moodaa حسابتي سوك إن إني عدوى المباراتي عدوى بإني هاد الدنيا إذا كفك ريسو مركا عدوى بمرضة قال لم يكرتاه عدوى بعون غبتين مكسور روي كرتاه عدوى جبي نجبي كرتاه وي أرنتو ماشي تالا أرنتو وي حلفة لها حلفة لها مركي بايدن أوتقي. أو تجي ودنك سعود أريبيا أو لكل من مسؤولين تا سيدي أو لها لي مسؤولين تا سعودية sacuudiga waxay tirsadeen inayna waxaas caqbali karayn gaar ahaan ninkan dhallinyarada ah ee amerika a wiii ka dambeyen arataa siyaaada dinac u jaraarto marakank ayay dan ugu jirtaa insacudiga uusaiib la ahaado marakanka ayay dan ugu jirtaa in aduunka muslinka aysaaiib la ahaadaan aduunka muslinka marka la fiiriyo waxa loogu yeeray dagaalkii ka dhankaha argagixisada wadan loo naxariistay o wadan asxaan loo sameeyy lama arko hadda marka waddamadii dhaqan ahaan mustacmaradaha yurub ku jir jiro oo dan ama faransiis ha noqoto ama ingiriis ha noqoto ayaa horseed ka ah in lagu biiro ururkan brigks wa garta waxaa ka mida waddamada hadda safka ugu jiraa oo rabaa inay brigks galaan waddamo aan laga filin in ay abad ka bixi karaan gacanta reer galbeedka waxaasoo dhanna isbeddelka waxaa keenaya waxaweye siyaasad aan cidno xeerinaynin dhaqaale aan cidna xeerineynin dhaqan aan cidna xeerineynin ee iskula toosan dalalka kalena ku qasbaya waxyaabo ka duwan dhaqankooda oo xataa fargelin toosa lagu hayo mida kale oo ayadana laga kora ayaa waxay tahay dowladihii lacinqilaaba jir waxaa la isku dayey in la inqilaabo dowladda suuriya madaxweynaheeda ayaa laisku dayey in la inqilaabo labadii kun iyo ko iyo tobankii reer galbeedka waay reebteen lamaarko wax allaal waay reebten lama arko hadda suuriya waad aragtaa way isdifaacday saaxiibo fiican ayaa heshay waxay ku soo noqoday saaxadii carabta darsi baa lagu qaatay marka alasmalahayn suuriya waa badbaadi doontaa ha burburto dhibaato xoog laha marto laakiin weli bashaar alasad iyo saaxiibadii weli waa joogaan dalalkan sacuudi arabia iyo imaraatka iyo dalalka kale gacanka waxay arkaan marka in aanan la isku halleyn karin cid kale in aad adiga tashata moyaane xataa hubkii heshiisiyyay waxay la gelyaan turkiga heshiisyay waa la gelyaan shiinaha sababto hubkii ay hore u gateen idaacaddan hbn ayaan ka sheegnay ayagoo dhahaya waxaan u baahanahay hadii hub aan gadanayno reer galbeed ka gadanayno mid u dhigma hubka neyta la siiyo hubkii neyta lasinay waa kuwa yaala madxafka ruushka oo wixii la moodayaba waaba ka hoos maray oo waxaa soo baxay horumar laga sameyey xagga dagaalka oo tangiyadii iyo diyaaradihii iyo maankuaa ciidamadii isbedelu ku yimid armenia iyo mrazerbajan ay timaado libia marka ay timaado marka ay timaado suuria marka ay timaado wadanka ukraine waad aragtaa isbedelka ku socda milatariga askar ayaan soo dumaya maraakiib waaweyna diyaarada soo saaraya waxaas waa laskala gudbay hada waa yimid gantaala cali leh diyarad a dulyn cali leh sacuudiga marka iyo wadamadi reer galbeedka wixii hore cagabkii o hore u gateen way tijaabiyeen dagaalkii xootiyinta ku tijaabiyeen gacan weyn waa ku heli waayeen iyo sareyn weyn waaku heli waayeen hadda marka wax walba dib baa loo fiiriyey waxaa la yiri axaaladii horan kusii jiri karnaa asasuuqan cusub iyo adduunkan cusub ayaan la qabsannaa ugu dambyntimarka maxamdo hadii ay noqoto markaas in wadamadaas ay ku biiraan ma sharuudaad jira oo briks lixdan mudonee dhisay ay u dejiyeen ciddi kusoo biirasainasamayso mise ciddii doontaa kusoo biiri karta maxay tahayshuruuddi lagaga midnoqonaa briks dabcan sharuudu waa leeyihiin laakin sharuudahooda a hadii aad buuxiso waxyaabaha qaar oo aa wax la buuxin karo suuqan briks waa soo geli kartaa laakin wax kasta aad samaysid ma geli kartid dhinaca kale suuqyadiis hindia ayaa hadda lagu qalqaalinaya in ay ku biirto dhinaca kale waxaa sidoo kale ayadana xusid mudan indonesia waxay kamid tahay wadamada shiinaha marka laga gudbo esia wadamada ugu dadka badan afar boqol oo milyan oo muslimiina suuqa hadda boqolkiiba afartan ayay haystaan briggs hadii dalalkan ay ku biiraan boqolkiiba lixdan hadday margaaraan waa ku daayey reer galbeed mana kasoo kaban karaan waxa hadda laisku fiirsanaya a caalamka oo dan afar ilatankasaaca lasoo dhaafay waxaa isha lagu hayay madaxda ka qayb geleysa halkan yaa ka qaybgelaya maxaa maaa yahy awaxa kasoo bixi doona waxaee wax walba istaagey isha lagu haya sababtoo ah waa taariikhi wee kulankani wadanka konfur africa kulankan marka uu dhammaado wejiga ay yeelan doonaan nidaamyada dhaqaalaha caalamka ayaa isbedelaya dadku waxay helayaan suuq kale oo ay wax ku xeeran karaan hadii suuqii kale loo diiday tan kale oo iyadana xusida mudan ba waxay tahay waddamada koonfurta loo yaqaano ama latin america ha noqoto ama afrika ha noqoto lixdanki sano lasoo dhaafay wax horumara masamayn horumarka hadda ay ku tilaabsadeenee yarka ah ee taagan waa markii ay shiinuhu soo galeen suuqyadan hadda hadday bris dalalkan la jaan qaadaan kaabayaashooda ayaa dhismaya waddooyinkooda tareemadooda diyaaradahooda wax walba ayaa shaqaynaya waxaana muuqata in aynan noqon doonin meel cid gaara u xiran

أعندو برامج كحجة أنت كهر ريسة نبات تقولي. و إمارة لكشري هومز ليميت. هل كيا الدقيسي هوي جا ذبحها نيد هذا كوها يايو و هم لذا ده كصوهيرو إمارة لكشري هومز ليميت. أنا كن وحباين أنت ذايبين لهاي. هذا بكاري هوي كاربونو. imara luctury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imarad luctury homis limited halkudhigga immara luctury homis limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kenya kala xidhiir telefoonada shashadda kaaga muuqda